sidan ayay u dhisantay 9 sano oo laga joogo xilligii la aasaasay. Daarussalaam deegaan dhaca dhulka ciidka ah ee gobolka Mudug, 26 kiiloomitir ayay dhanka waqooyi bari ka jirtaa degmada Galdogob oo ay ka tirsan tahay. Magaalada Gaalkacyo oo ah isha safarka uga yimaado Daarussalaam, 76 kiiloomitir ayay dhanka waqooyi ka xigtaa. Waa deegaan dacalka ku haya soodinta dowladda deegaanka Soomaalidu ay la wadaagto Puntland. 2011 oo laga joogo asaaska kadib, daaraha dhismayay waxa ay raacayeen dhabbo horaantii la jeexay. Bilowgii deegaankan ayaa laga fikiray mustaqbalka fog iyo midka la joogo. Waxaa la sameeyey wadooyin la jeexay oo dhismuhu dhinacyada ka raaciyey. 5 wado oo taagah oo bilowgii magaalada la muujiyey, jidkan dheer ee magaalada ku xira Buursaale xilaa Gaalkacyo waa kan ugu weyn. 2 dhinac ee suuqa uu dhex maro waxa u dhexeeya 100 tallaabo. Waxaa ka tallaaba 3 jid oo kale oo midkiiba 2 kiiloomitir jeexan yahay, ballacana uu ka yahay 20 tallaabo. Wadooyinkaasi ayaa lagu sameeyey dhirayn, waana mid dabishay bilowda deegaankan asaasnaa 9 sano oo keliya. Maxamuud Sheekh Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Daarussalaam, ayaa arrintaasi nooga warramay. Xaqiiqdii waxaa la is dhihi karaa waqtiga ay dhisan tahay iyo toonbaleenkeeda iyo istaraatiijigeeda iyo harkeeda lama oran karo. Waa macnaha deegaan waqtiga hadda qadarka uu jiro macnaha dhisan laysma dhihi karo. Waxaasna waxaa keenay dadka bulshada oo ku nool baa ah dad maaragtay isku tashaday, maskaxdooda isu keenay, diyaar u ah wax kastoo horumar u ah dadka iyo dalkaba diyaar u ah, wax dowladu ka shaqaysay ma ahayn. Goobtan caafimaad waa midda keliya oo ku taal deegaanka Daarussalaam. Dhismaha dadka deegaanka ayaa isku tashi ku dhisay. Baahiyaha ka jira waxaa ka mid ah la'aanta gaariga gargaarka degdega ah iyo dhismaha oo ku yar goobtan lagu shaqeeyo. 8 shaqaale ah oo ka shaqeeya 4 ka mid ah ayaa mushahar ka qaata wasaaradda caafimaadka Puntland, sida uu noo sheegay mas-uulka goobtan Faisal Axmed Maxamed. Waxaan hadda dadka u qaabilaa sidii MCHK Health Center ahayd iyo isbitaal, maadaama aysan lahayn isbitaal. Qofkii bahal qaniino, qofkii maxaan ku dhahaa dhaawac soo gaara ama tooray xabad wax kastaa ku dhaca ama shil gaara ha galo waa imaanayaa. Hooyadii dhalaysay waa imaanaysaa, ilmi yara xanuunsanaa waa imaanayaa. Waxa weeye waa bar caafimaad waxyaala aysan awood u lahayn baa oo culays is awood u lahayn baa qabta. Dadkan ku nool deegaanka Daarussalaam sida ummadda kale ayay ula socdaan halista COVID-19. Su'aalahan ayaa ugu badan oo lagu weydiinayaa marka aad qabto gafuur xir iyo gacmo gashi. Waa arrin ay kala siman yihiin deegaamadii kale ee aan safarka ku tagnay, laakiin deegaankan ka warhaya waxa dunida ka dhacaya waxa uu ku yaal xuduud furan oo si xor ah ay uga soo gudbaan dadka iyo gaadiidka Itoobiya ka yimaada. Halkan waa kastamka Daarussalaam ee loogu talagalay in lagu cashuuro ama lagu hubiyo waxa soo gelaya Puntland oo dowladdu ay hadda ka hor dhigtay. Laakiin sida muuqata waa meel furan oo ay ka cabanayaan dadka deegaankan oo ay sheegayaan inay tahay meel furan, iyadoo Puntland ay sheegtay in xuduudaha Puntland ay xiran yihiin xilli halista coronavirus adduunka oo dhan lala tacaalayo. Intii aanu joognay kastamka waxaa ka soo gudbay 2 gaari. Baaritaan ha joogay ma jirin cid istaajisay, waxaana naloo sheegay inay yihiin kuwa rikaab ka qaada oo ka yimi deegaamo ka tirsan Doolo oo Gaalkacyo u socda. Kadib 3 daqiiqo, gawaarida qaadka Puntland laga mamnuucay ka soo daabulo Itoobiya ayaa soodinta furan ka soo galay. Dadka deegaanka ayaa noo sheegay in maalintii ay maraan in ka badan 20 gaari oo kuwa qaadka qaado ah. Waa kootarbaan aan dhuuman oo sheel laraha gaariga waxa u wehesha layrka iyo hoonka. Welwel ayay arrintaasi ku abuurtay bulshada oo ay ugu horreeyaan dhakhaatiirta fahansan sida halista aan loo yareysan. Qalab ma haysano annaga laftigii halis ku jirna, sababtoo ah qofkii maadaama meeshiina iska furan tahay oo qof walba soo gelayo xanuunkiina dee waxa weeye hadda calaamadaha hadda dadkeena hargabay cudurka uu calaamada egyahay iska soo gelayaan. Qalabkii laysaga difaaci jirnay ma haysano annaga laftigayga waxa weeye qalabkii lagu baari jiray ma hayno. Marka laftirkayga khatar ku sugan, hadda waxaan ka fakaraynaysaa xarunta laftirkeeda ka yeesha. Waad aragtaan dadku iska soo gelaya, wacyigelin weyn ma haystaan, cudurka waxay u haystaan waxaan maarta iska yarbay u haystaan.
أحمد علي فارح وكم بدأ أضياش الديغان كا وحاو دولو دبنون تلان أسوشي دي إن هالستاسي لغا هرتغو حدود بانو فوران دلك إتوبيا نغاقا فوران إتوبيا هادان وابن درك الشيغان ماينو لكن ميال لبا الدولة دو داي درس كويهين وان بليس لهين وان عد أبنغا دولو دلحل سارن أيسان لهين وادريمي كدان عليس بدن إنو كتشرو حقا أبن الدرادة آه المملكة بطلة ما حكى عطسنا إن أبني إبليس إن كانان حدود ده لا بقول يا كنتر نرديه ووصل ريو فصل كسيدة ده يا وحكم برتا إسكول كان كوي الله دينا كدار السلام وحوك كوما يا سيدة غل لا بكم إذا غلال كاسيد وانا يا حكومة ده إمي كشوك تدستي وانا قيبكم إذا برنامج كا وحبرشد وافتينا وسرد وحبرشد بنتلان لكن ولو حجر عقبضه أباهن إن لحليه مدام الدولد دو أي بطلان تهي دولد كاي سايسان إن أي رنتي أي أوكيانان وحالا لي واحد أباهن هنا هلقم أوكيانان وسيدا فصلا عصب إنه دياريان دوكسيدا سارة سيدا إن أي تكس بوكس أوكيانان حلوغا ديق لها سيدا كراستي عقب كي كلايا وحياك أفضلين لها برشادة إن لوكيانو مركا تاسو أوسن ديقان كو أنفيلا يرنتي إنو سان هادا أنا ديار سنين أودين وغتا أي وعكوغا بان كرانا وصن بحرين با مركا أيضا رنتي وكسو إنا مرجيني هادا لينو أردد السند ككب حيس فصل كسيدات ديجان كان وما ديار سنة بسمه أي كبران الحياه وحبرشة صلاة والد كأردد عسى السند كقني كبين إسا أي أرنت عسى كول ولسن بعد هذا وحنا كتير سكول كحوية المس ديجات جار إن ريركم عاو الماس كلا شيء إن الحرارة كلك على الأرض أما الماس لك حيو وهي ولب هذا علوسه الدهر واد جرن كنا ديجانه أو الحرارة المس الماء الله الله راي. ديرك إسكول كأو عقبدي كجرتي يا بسم الله جوري كنا يا وحنا إسح القامة قبله قرب شوقة أو كسو كذا دار الزلام. حال ما فارح وكم إذا قبله هاسي شغلنا إمي كودا وح أي فرين ودرت قرب شوقة كلا يا دجان كن. مركب حنا كوك برين يا قرب شوقة ودجان كانوا على طي إن استل كودي وسو كستان إما القشدان إما حنا كورا دادي سما القشان إن دتك إسوس صار دتك إبد باشان دتك إن لقبت باشو تهلي جا. يا عارف ما درّد يا محام كبير هذا إن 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 يا دراجة دراجة شاط بلاي الوصى دراجة ضد كل صينية منو كيسكول كيضرب أوت بنغنية محام كبير هذا درب بيجس يا محام كبير هذا إن إن وحريص كلور يساي وسكول كأول يساي وحواي إنا يا محام طلع حكمة يوحب رشاد يطيله إصابة حظه سكول ده الآن الله مصمين كرو بقول على يالوس وشين صدل كيني دت كيني أنا عاوسان وحان كأس سنة أنا عاوسان دل كيني دت كينا هل عيل أوكي الله هلك waxa ku tirsan magaalada iyo miyiga ku hareereysan joogto ayaa xooluhu uga cabaan dadkuna uga dhaansada laakiin waxa ka jira baahi u baahan in wax laga qabto sida uu noo sheegay masuulka gacanta ku haya ceelkaasi weelo ho yaala xuduud ah oo labadoodu dhaxooda oo suugaali Itoobiya ay dadkii u dhashay intaas ay dhoweyhii yimaadaan xeel ahaan isaga ugu xiga labada dheeca aafta ugu xiga waanu isugu yimaadaan hadduu adeeggiisa helo waa waraabiyaa colayska badanse markuu u yimaado waa dareemi ka dhaala il keliya waa dareemi ka dhaan waa il keliya marka adeega aanu doonayno oo inala ka caawiyo aan rabnaa bamka baabka adeer baabka qaar ba talool oo biya sii deeliya oo nugu raaga waqtigooda dhaafsan bamka iyo motorka iyo baabka maxamed xasan dhalo warbaahinta daljeer gaal kacayo